ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawishta maamulka galbudug oo maalmi la soo dhaafay howlgalo kala duwan ka wada iyagoo ay kaabayaan dadka deegaanka ku qaata ayaa markala waxa ay bilaabeen howlgalo kala duwan ee dhaqdhaqaaqa dhana ururka Al-Shabaab wararka naga soo gaaraya degmada Caleer ayaa waxa ay markaasii sheegayaan in halkaas ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee hubka qaatay ee howlgalo kala duwan halkaas ka bilaabeen si la mid ah deegaanka ka dirsan gobolka Mudug sida degmada Xaradheer oo soo kala maalin ka hor ciidamada ay la wareegeen ayaa howlgalo dhowr jeer laga bilaabay waxaana degmada Caldheer shaxalay markaasii gaaray ciidamo fara badan oo maalin ka hor ka amba baxay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kuwaas oo ah ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya balse hab beeleed loo abaabulay waxaana hoggaaminaya xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ujeedkooda ugu weyn ayaa ah in markaasii gacanta ay ku dhigaan degmada Ceelbuur ee qadiimiga ah oo 10 sano markaasii gacanta ku hayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo deegaanada hoostaga waxaan xogaha la helay ay sheegayaan in deegaanada Dirri, Dac, Bargaan iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolkaasi Galgaduud si weyn looga dareemay dhaqaaqa ee wadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana deegaanadaas aas soo sheegay hadda gacanta ku haya ururka Al-Shabaab howlgalada dhowrka jihada ee ka bilowday deegaanada Galmudug ayaa ka dambeeyay kadib markii hal maalin ah 3 degmo oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee markaasii awood ah kula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay kuwaas oo habbeelad u abaabulan waxaana meelaha lala wareegay ka mid ah Galcada Eeldheer oo kala tirsan gobolka Galgaduud iyo degmada Xaradheer oo ka tirsan gobolka Mudug waxaana Xaradheer halkaas oo saraakiisha kala duwan ciidamada kala duwan ee daraawishta kuwa dawladda iyo deegaanka kulamo kula leh si loo dadargeliyo howlgalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka bilaabanaya wararkeena saaxiibyal waa naga inta